qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee u cid ee Soomaalila ayaa waxay ka warbixiyeen shir jiraayad oo ay ku qabteen magaalada Burco kulamo ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Togdheer sida ay faahfaahinta warkan ku eegayso wariyeen barwaaqada sharaxa madaxweyne ku xigeenka xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid Professor Cabdirashiid Xasan Matan iyo Mujaahid Cali Gure oo maanta shir jiraayad ku qabtay hotel Cigaal ee magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo ay la qaateen cuqaasha waxgaradka iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco kaasoo salka ku hayay dardargelinta ururkooda iyo waliba sidii ay taageero buuxda uga heli lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxaanu sidoo kale musharaxa madaxweyne ku xigeenka xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid ugu baaqay bulshooyinka gobolka Togdheer sidii ay maalintii shalay ula garab taagnaayeen soo dhawaanta iyo waliba taageerada buuxda inay ula garab taagnaadaan maalinta cod bixinta iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa bulshada qaybeeda kala duwan xilinkii dambe iyo habeenimadiiba waxaa iyadanana lagu casuumay aniga iyo madaxweyne Jabaal xaflad ay lahaayeen dhalinyarada oo ay sababeen waxa jamacadda iyo aqoonyahan daayar oo la yidhaahdo Buteer oo u akhriyay kana waanu kala qayb galay aadna waanu ugu geliyay qoboda inuu ka dhaco waa meel aan rabno inay cod ahaan aanu ka helo codka ugu badan haddii ilaahay qadaro marka waxaan ku waalinayaa ama aan ku boorinayaa soo dhaweyntii shalay aad soo dhaweyseen aad bay noo himagadisee maalinta codka la gaaranaan hal tiradiina iyo codkiina ujeeddada ugu horreysa ee aanu u nimi Burco waxa weeye marka hore waxaynu ognahay in aynu galay sanadkii doorashada sanadkii kaambeyn oo haddii la yidhaah kal dambe ay muddeysan yihiin in la qabto laba doorasho runtii intii imika ka dambeysay doorashadii golaha degaankana dhaqdhaqaaq iyaga gobolladu wuu yaraa sababo badanna way lahayd marka socdaalkan Togdheer oo ah caasimadii labaad oo ah halkii labaad ee ugu muhiimsanayd ama gobolkii labaad ee ugu codka badnaa Soomaaliland wuxuu ka mid yahay gobolladan sida gaarka ah u danaynayno taageeradana uga raadinayno si kastaba ha ahaatee kulamadan gooni-goonida ay la qaateen bulshooyinka gobolka Togdheer ayaa noqonaya mid ay ku dardargelinayaan howlaha shaqe xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid wabarwaaqa aadan maxamed telefishinka caalamiga somali channel magaalada Burco